kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calansida media. Hoodan haddii aan ugu cusub tahay subscribe sarka meel ka furudaabo wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo talaadaha qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog. Xog xasaasi ah guddoomiye mursal oo hor istaaga mooshin ay wadeen xildhibaanada qaar isla markaasina ugu horreeyey xildhibaan ciyaar jecel hase ahaatee dhexda ayuu ku kala dhuftay. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddoonka golaha shacabka u gudbiyey mooshin ka dhan ahay kufsigii iyo dilkii dhowaan Muqdisho loogu geystay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax iyo tacadiyo kale oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, gabadhii la dilay la kufsaday dabaqana laga soo tuuray ayay mooshin ka keeneen, isla markaasina xildhibaano badan ayaa u gudbiyey guddoonka baarlamaanka. Hase ahaatee, waa uu diiday guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayaa hakiyey mooshinkaasi oo ay wadeen qaar ka mid ah xildhibaanada dalka. Guddoomiye Mursal ayaa diidmadiisa mooshinkaasi u cuskaday in goluhu uusan xog dhammaystiran ka haynin falkii dhacay. Xildhibaanada mooshinka keenay aysan u soo gudbin warbixin dhammaystiran. Sidoo kale guddoomiye Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayaa sheegay inay dirayaan warqad wasaaradda amniga loogu dalbanayo warbixin dhammaystiran oo ku saabsan dhacdooyinkii kufsiga iyo tacadiyada kale isugu jiray ee dalka ka dhacay. Ee ugu dambeyso, Xamdi Maxamed isla markaasina la doonayo warbixin dhammaystiran markii la helo in halkaasi uu dhammaystirmo. Si kastaba ha ahaatee, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay raadinayaan cadaalad aad u sarreysa, in la keeno raggii kufsaday gabadhaasi si maxkamad loo saaro. Dhinaca kale, isla Mursal ayaan ku jurnaahay guddoomiye Mursal oo akhriyey qodob laga yaxyaxo oo ka dhan ahi diinta Islaamka oo la hor keenay baarlamaanka. Guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa si cara leh kulankii golaha ugu hor akhriyey qodobo ka hor imaanaya diinta Islaamka oo ku jira sharciga jinsiga ay soo gudbisay wasaaradda. Sharcigani waxaa horgeysay golaha wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka deeqa Yaasiin Xaaji, balse waxaa ku gacan seeray guddoomiye Maxamed Mursal oo ku canaantay in aysan mar dambe hor keenin golaha sharcigaasi inta ay ku jiraan qodobo ka hor imaanaya diinta Islaamka uu goobta ka akhriyey. Guddoomiye Mursal oo aad u caraysan isla markaasina ka yaxyaxaya ayaa akhriyey qodobka afaraad ee sharcigaasi oo banaynaya sinada iyo waxyaabo kale oo ka fog dhaqanka diinta Islaamka oo ay ka mid tahay inay isu tagi karaan khaniisiinta. Waxa uu sheegay in marar badan ay ka xishoodeen in wax ay soo gudbisay wasiir deeqa ay ka hor akhriyaan golaha, balse maanta ay ka fursan waayeen maadaama lagu soo celceliyey golaha iyadoo laga doonayo ansixin. Sharcigan waxaa horey u meelmariyey golaha wasiirada ee xukuumaddii Qayre, balse waxaa la marsiin waayey golaha shacabka oo marar badan lagu celceliyey, sida uu sheegay guddoomiye Mursal. Waxa uu yidhi sharcigani xukuumaddii hadda dhacday markii ay ansixiyeen culimada Soomaaliyeed oo dhan ayaa ka hadashay. Culimada qaarkood dadka sharcigaani soo ansixiyey waxay ku sifeeyeen dad aan Islaam ahayn, sidaa daraaddeed waxaa loo xil saaray guddi uu madax ka yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka culumo Soomaaliyeed ay ka mid ahaayeen. Waa laga soo shaqeeyey sharcigii, waxaa loo yeeray wasiir deeqa, iyadana waxay ku adkaysatay in sharcigii ay soo qortay oo keliya xukuumadda laga ansixinayo, sidaas ayuuna xukuumadda ugu soo gudbay, ayuu yidhi guddoomiye Mursal. Intaasi kadib waxa uu sheegay guddoomiyuhu inay isugu yeereen guddiga joogtada ahi ee golaha shacabka, isla markaasina oo guddiga isku raacay in mas-uuliyadda sharcigaani uu qaato guddoonka golaha shacabka. Waxa uu sheegay inay diyaariyeen culumo iyo khuburo diyaarisa sharcigaasi, markii ay soo diyaariyeenne ay u gudbiyeen ra-iisul wasaare Qayre. Culimadii iyo sharciyaqaanada golaha shacabka ayaa wada fariistay sharcigii, waa la saxay, dukumenti ayay soo diyaariyeen. Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha waxaan ku niri sharcigii waa kan, wixii khatarta ahaa waa laga saaray, ee wasiirada faraha ha laga saaro ee mar labaad xukuumadda ha ka soo ansixiso. Haddana ra-iisul wasaaraha waxa uu nagu yiri awood uma lahan wasiiraddu inay wax ku soo darto ee adinka saa yeelaysaan yeela, ayuu yiri guddoomiye Mursal Sheikh Cabdiraxmaan. Si kastaba ha ahaatee, sharcigani oo golaha dhexdiisa aad ugu carooday ayaa waxa ah ku jiro qodobo laga yaqyaqsanayo, isla markaasina dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka aan u wanaagsanayn. Isla markaasina guddoomiye Mursal iyo guddoomiye Muude iyo xildhibaano badan ayaa ka diidiyey, isla markaasina sheegeen in gebi ahaanba sharcigani la beddelo, maadaama sharcigani uu ka turjumayo sharci dowladaha gaalada ay isticmaalaan, halkani uu yahay ama waddankani uu yahay waddan Islaam, isla markaasina loogu talagalay in sharciga Islaamka lagu dhaqo. Cabdiweli Muude, sharci gaalo oo diinta khilaafsan lama keeni karo fadhiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isla markaasina asigoo caraysan
waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka carooday sharciga bannaynaya in ay ragga isku tagi karaan isla markaasina sinnada ay bannaan tahay, taas oo maanta buuq weyn ka dhaliyay golaha baarlamaanka isla markaasina asiga oo caraysan waxa uu yidhi waxa wadaan waa wax wasaq ah. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Sheikh Muuday ayaa ku tilmaamay sharciga galmada ee hor yaalla baarlamaanka Soomaaliya inuu yahay wasaq. Sharcigani oo maanta kalfadhiga baarlamaanka looga hadliyay ayaa guddoomiye Muuday si caro leh ugu tilmaamay inuu yahay sharci shaydaan oo ay dabada ka riixayaan kooxo xildhibaan ahi oo dana gaar ah leh isla markaasina gaalada u shaqaynaya. Mas-uuliyiin ayaa tihiin waajib waxaa idinka saaran shacabka Soomaaliyeed, gaalo miyaa xildhibaan u tihiin, sharci gaalo miyaa ku dhaqmaysaan gaalada sharcigeeda, inta in la keeno ma shacabka ku dhaqaynaa wixii sharciga Islaamka iyo dastuurka qabin lama keeni karo baarlamaanka, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka asigoo miiska garaacaya isla markaasina aad u caraysan. Muuday wuxuu sheegay in baarlamaanka ka hortagayo waajibna ka saaran yahay wixii diinta Islaamka halis ku ahay. Sharcigani muranka ka taagan yahay ayaa horay uga soo gudbay xukuumadda federaalka Soomaaliya wasiirada soo ansixiyeen, balse qalaadaad badan oo dhinaca diinta ahi ayaa loo hakiyey si dib u saxid ugu sameeyo baarlamaanka, inkastoo xildhibaanada qaarkood ay badiidan yihiin in dood la geliyo isla markaasina gebi ahaanba la laalo. Qaramada midoobay ee hay-adaha caalamiga ahi ayaa laftooda ka hor yimid sharcigani iyagoo baarlamaanka ugu baaqay inay joojiyaan ama lagu beddelo sharci kale oo baarlamaanka la horgeeyey 2018-kii, waxayna sheegayaan in sharcigani uu bannaynayo in la guursan karo dumarka 18 jirka ahi, inkastoo shareecada Islaamka ay qabto in gabdhaha 18 jirka ahi ay qaangaar tahay lana guursan karo. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaano aad u fara badan ayaa dabada ka riixaya in sharcigani uu meel maro, gaaladana waa ay ogol yihiin maadaama gaalada ay dan ugu jirto. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa meel cad uga ka istaagay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Muuday. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ayaa si cad asna u diiday isla markaasina qodobka 4aad aqriyey sheegayne in wax laga yaxyaxa ay tahay qodobkani, isla markaasina aan marnaba la aqbali karin in meeshaan la horkeeno, ayuu yidhi. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdi Cali, madaxda magaalada Muqdisho ku shiraysa, awood uma lahan inay sharciga wax ka bedelaan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si hordhacay uga sii faalooday in madaxda ku shiraysa magaalada Muqdisho aysan go'aan ka gaari karin arrimaha doorashooyinka xilli maalintii labaad ay dowladda dhexe maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ku shirayaan madaxtooyada filla Soomaaliya. Xildhibaan Cabdi Cali oo ka tirsan golaha shacabka wuxuu sheegay in dhinacyada ku shirsan Muqdisho aysan waxba ka bedeli karin xeerkii doorashada uu ansixiyey madaxweyne Farmaajo, isla markaasina ay qasab tahay in mar walba lasoo marsiiyo baarlamaanka. Xildhibaanka wuxuu dareensan yahay in heshiis walba baalmaraya sharciga uu saxiixay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lagula soo laaban doono golaha shacabka. Warbaahinta maxalliga ahi ayuu warkaasi u sheegay. Waxa uu yidhi waxaa qasab ahay in baarlamaanka la horkeeno haddii wax laga bedelayo xeerka doorashada uu madaxweyne saxiixay. Dhinacyada ku shiraya Muqdisho ma ahan sharci sameeyayaal, golaha shacabka ayaa ah sharci sameeyayaal, ayaga ayaana wax ka dhihi kara, ayuu yidhi. Waxyaabaha ugu waaweyn ee looga hadlay shirka Muqdisho waa arrimaha doorashooyinka, maadaama ay qaar ka mid ahi madaxda maamul goboleedyada saluugeen hannaanka lagu heshiiyey shirka dhuusamareeb 3. Waxaa la filayaa in heshiisyo la isla ogol yahay ay ka soo baxaan iyadoo xildhibaanada golaha shacabka aaminsan yihiin in lagu soo celin doono, waxayna garab joogaan madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, saldhigii ciidamada danab ay ka baxeen Janaay Cabdalle iyo Al-Shabaab oo soo bandhigtay sawiro, dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa dib ula wareegay deegaanka Janaay Cabdalle ee dhowaan dagaal kula wareegeen ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee danab iyo kuwa maamulka Jubbaland. Ciidamada danab iyo kuwa Jubbaland ayaa markii ay la wareegeen deegaanka Janaay Cabdalle ka sameystay saldhig ciidan, waxaana sawiro Al-Shabaab ka soo qaadeen saldhiggaasi muujinayay goobtaasi oo haawanaysa, ayna ka muuqdeen raadadkii ciidankii ka guuray. Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan oo isugu jira ismiidaamin iyo kuwo toos ahi ku qaaday saldhigga Janaay Cabdalle markii lagala wareegay, taas oo soo dedejisay in ciidamada isaga baxaan saldhiggaasi. Deegaanka Janaay Cabdalle ayaa ah deegaanka istaraatiiji ah oo isku xira magaalooyinka Kismaayo iyo Afmadow, waxaana deegaankaasi muddo dheer gacanta ku hayay ururka Al-Shabaab oo marar dhowr ahi laga saaray, haddana dib ugu soo laabtay maadaama ciidankii ay ka guureen.